waxaan u sheegayaa tuula sitwaya wadani biira ee xundurtiisu ka aasan tahay xeebta ee wadaniga biirka ayaan u sheegayaa dadkaas soo galaya oo saaxiib waa inaad shaqo adag ka qabatiin, shaqo adag waa inaad ka qabatiin. Kolay lahay ma garad wadankayga aan wadankaaga kuguma imani kugumana aqaano xitaa waxaa tahayba ma aqaano ma garad fanaanimadaada aniga wadankayga fanaankayga aan aqoonsanay fanaan adiga aad tahay. Wadankaaga maan imaadaade maba horta haddii maanta la iga idhaahdo lowi cadde halkay ku taalaa wallaahi oo billaahi inaa lowi cadde weligay arkin anu inta aan noolahay ee simahaygu saanley lowi cadde meel ay ku taalo ma garanay aan waa maqlay lowi cadde laakiin ma arkin dawanlaya gelinma iga dheh labadaas labadaa meelood aan shirsaari kaaha saxi wadankaygiina ay ahayd xagaa walbanaantigaah laakiin weligay lowi cadde ma aagin logna ma saari maba aqaanaba marka maxaa ma qasab bay igu baran marna lacagana naga gurtaa marna waanan caayaamad garan marka dadka hoos markay naga hoos qarafaystaan markay waddanka uga tagaanana caaya weeyaane shaqada aaway daynimadeedii tetru aaway dadkeegii aaway markay qarafada ay u dhammaato maad aragtay weelkii daloolay baa noqonaa shaqo adaga laga qabto dee mise calan baan inagu joognaa meesha calan baan dhigaynaa waddankeegii weyn calankeegii weyn ciideedii weyn muxuu naga yaqaanaa ninka noo imanaya anaga yuu noo yaqaanaa ha yimaado waqtiyada ciiddaas ka soo lacag doonto kulliiba waa tuugsi une ma faa'iido kalaade tuugsiga waqtigaa iska yimaado laakiin waqtigan waa waqtigii sitwaanyaaga nood cid kaleete sitwaanyaaga iskale waqtigan markaa tuugsigaaga waqtigaaga iska sugadha ninkan aygu dhama haygu meeraysanine waqtigaygii aan xoreystay dalkayga weya waxaan dhigaya seekada la yidhahda maad garanaysaa maxaa naga galay waa sidaa saasay wadaan fanaaniintaasi ma garata maxaa naga galay de lacagan kasoo urursanaynaa dadkan baaridka danooday la qalbi wacan yihiine sheekadaasaa socota ma garatay maata ninkii calanka usoo halgamaa waddankiisa ee u heesanaye adiga waddankaaga laguguma yimaado laguma yaqaano ka dhamo ore joogta ah kiiskan aabihii wase buuxsamina sanad walba wadiin waama daalniba goormu buuxsamaya kiiskan horta waa mar walba waxaa soo socotiinoo kiiskiin ma buuxsaba horta bismillaahi maduulaan ayadhaa dadkan waa ka yaabee dad soo yaacaya una arka war naga dhammaaday aq calankeega farxadaan ku qaadanaya naga laaqine waxaan aq media bu unganaa uga jawaabna maayne walaalahayow wax tusa wax tusa wax tusa waan ku yidhi meesha lacagaa lagu dhadhamiyey dadaan la arkeeyo oo dee damqaninaa jira wadanka ma arkaysaa dadaan damqanina la arkay dadaan mar kastaba ma aragtay lacagtooda la gurtaa la arkay sababtaasana nooga soo yaacaya laakiin shaqa adag ka qabta shaqa adag hadal maa media ka hadashiin maa waa inaad darsi lama ilaawaana aada u dhigtiin sid mar dambe uga soo laabin xeebta okay dadkii waddankaa jooga fanaaniin wanaysanaa cidaan uga baahannahay ma jirto hanaga dhaafan buuqa sitwaya videogay gaarsiiyeed.